kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriidhay halkan waa telefishinka universal studios magaalada muqdisho ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka qodobada aan caawa barnaamijka idinkugu hayana waxaa ka mid ah magaalada baydhabo ee gobolka baay caawa waxaa ka jirta xoodxoodasho iyo kala jiidasho loogu jiro xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed ee soomaaliya oo berito dooran doona madaxweynaha afarta sane ee maamulkaasi koonfur galbeed waxaana la adkeeyey amniga magaalada baydhabo iyadoona isgoys kasta jid walba iyo meel walba oo baydhabo ka tirsan caawa lagu arkayo ciidamo aad u qalabaysan oo markaasi amniga magaalada la tacaalaya faahfaahin iyo falanqayn waraysiyo arrintaasi ku aadan ayaan idinkugu hayaa barnaamijka dabagalka wararka qodobada kale aan caawa barnaamijka idinkugu haya waxaa ka mid a dowladda waddanka Mareykanka ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ugu deeqday 900 milyan taasi oo wax lagaga qabanayo dhinacyada waxbarashada shaqo abuurka caafimaadka iyo dhinacyo kale faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo tabin doonaa ururada bulshada rayidka X banaadir maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shir looga hadlayay horumarinta amniga gobolka banaadir iyo xasiloonida magaalada tan Muqdisho haddaba maxay tahay qodobada shirkaasi looga hadlay waraysi ayaan idinkaga hayaa mid ka mid a siyaasiyiinta oo shirkaasi ka qayb galay qodobada kale aan barnaamijka dabagalka wararka caawa idinkugu soo tabinayana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa faahfaahin ka bixiyey isdhexgalka iyo wadaagga ay wax wadaagayaan dowladaha geeska Afrika khudbad dhinacyo kala duwan oo uu kaga hadlay madaxweyne Geele ayaan barnaamijka idinkugu soo tabin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka dabagalka wararka u diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka wahagaag barnaamijkana waxaa idiin daadahaynaya nusaacaha uu soconaya anigoo Cabdixasiis Ibraahin Axmed oke aan ku bilaabay magaalada baydhabo ee gobolka baay caawa waxaa ka jirta u diyaar garowgii ugu dambeeyey oo loo gelaya doorashada koonfur galbeed ee soomaaliya madaxweynaheeda berito la dooranayo haddii alla idmo xarunta madaxtooyada magaalada baydhabo waxaa ka jirta dhaqdhaqaaq iyo diyaar garow aad u ballaaran oo loogu diyaar garoobayo doorashada berito halkaasi ka dhacaysa xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed caawa meelaha kala duwan oo ay baydhabo kaga sugan yihiin waxaa lagu arkayaa xoodxoodasho sheekooyin hoose iyo kala jiidasho xildhibaanada loogu jiro iyadoona ay ololeynayaan dad markaasi u ololeynaya xubnaha 5 musharaxa ah ee ka qayb galaya doorashadaasi korjoogto aad u fara badan oo ajaanib iyo Soomaali isugu jirta ayaa la filayaa inay ka qayb noqdaan doorashadaasi berita ka dhacaysa magaalada baydhabo ee gobolka baay arrimahaasi si aan wax badan ugu ogaano iyo caawa magaalada baydhabo oo ammaankeeda la adkeeyey islamarkaana la joojiyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka guryaha iyo xaafadaha ijidadkana la dhigay ciidamo aad u qalabaysan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira gaar ahaan kuwa Itoobiya ayaa lagu arkayaa caawa magaaladaasi sida ay tahay xaaladda baydhabo waxaa inooga waramaya wariyahayga Muxuddiin Maxamed Xusni oo taleefoonka si toosa ugu jira isagoona ku sugan xarunta madaxtooyada baydhabo oo ay dhaqdhaqaaqaasi ka soconayaan Xusni mi maqasha si fiican Cabdicaziis bal inooga waran doorashada berito dhacaysa haddii aan la idmo magaalada baydhabo iyo diyaar garowga lagu jiro magaaladaasi aad baad umahadsan tahay magaalada baydhabo caawa waxaa ka socdaa qabanqaabadii iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee loogu jiro qabashada madaxweynaha cusub ee doorashada ka dhacaysa magaalada baydhabo beri oo 4-19 bisha December doorashadan waad la socotay Cabdicasiis muddo ayay soo jeetamaysay dib u dhaacyo badan ayaa ku imaan jiray laakiin marxaladda caawa ay taagan tahay qabanqaabadeeda waa mid aad loo wada sugayey oo mar un inay heerkan soo gaarto aada loo rajaynayey
marka caawa waxa ka socda goobaha magaalada Baydhabo ay ka degayeen musharaxiinta kala duwan ee u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee 4 sano ee soo socota waxa ka jira mashquul aad u xoogan waxaad arkaysaa guriga musharax kasta oo tiim xildhibaano u socda oo koox koox qaar soo gelaya kuwo ka baxaya kuwo koox koox u taagan oo waxay isku sheegeen aan la ogaan karin xildhibaano mararka qaar inta meel kale isku soo arkeen haddana musharax kale gurigiisa isku arkayaan waxyaabo badan ayaa dhaqdhaqaaqaasa ayaa ka jira maanta caawa xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee doorashada iyo fursadii ugu dambeeyey ba ay tahay caawa marka qaabkaas ayuu jawigi yahay musharaxiinta goobaha ay ka degayeen magaalada Baydhabo aadka mashquulka ugu jiro waxaa ka mid ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafti Gareen Aadan Maxamed Nuur Aadan Sirensoor Doctor Ibrahim Macalin Nuur Sayid Axmed Sheekh Daahir marka qaabkaas shantaas musharax ayaa iyo Xuseen Cusmaan Xuseen oo isna musharaxiinta ka mid ah marka intaas goobaha ay ka degayeen Baydhabo oo dhan caawa lagama seexanayo mashquulkii u dambeeyey iyo xubnasigii u dambeeyey ayaa ka socota kala jiidasho xubno xildhibaanada ah marka qaabkaas ayaa hal xaalku uu yahay Cabdicasiis oo gudaha waa yahay Xusni guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ma xaqiijiyeen biri inay dhacayso doorashada oo marar kala duwan baaqatay ama hakad ku yimi guddiga doorashada horeyba waxay u soo saareen jadwalkoodii oo ay ku qornayd 19ka bisha oo 4da biriga ku aadan in doorashadooda ay dhici doonto caawa xarunta madaxtooyada gaar ahaan goobta guddiga oo goor dhaweyd aan tegay runtii waxaan ku arkayay baasaskii kala duwanaa dadka ay ku soo geli lahaayeen xildhibaanada iyo saxaafadda iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka kormeerayaasha caalamiga ee loogu talagalay marka iyagana tirkooda xafiiskooda waxaa ka socda bixinta baajaska iyo diyaarinta liisaska magacyada laga soo gelayo xarunta madaxtooyada iyo marka xarunta madaxtooyada gaar ahaan hoolka doorashada ay ka dhici doonto waxaa lagu wareejiyey ciidanka midowga Afrika ee AMISOM amnigooda gudaha magaalada oo nawaaxiga madaxtooyada waxaa la geeyey oo la dhigay ciidamo fara badan oo aada u hubaysan wadooyinka iyo xaafadaha magaalada iyo waxaa la geeyey ciidamo booliis iyo kuwa midowga Afrika AMISOM ee Ethiopia halkan joogta marka ifafaalahaasi oo dhan waxay ku tusayaan in loo diyaar garoobay oo berina doorashada ay dhici doonto sida jadwalka guddiga doorashada hore uu soo saarayna ay ku xusan tahay si gaar ah cid amniga loogu xisaaray ma jirtaa taliska AMISOM ee sector 3 lagu magacaabo ee halkaasi jooga ama qaybta saddexaad ee AMISOM ee halkaasi ka howlgasha ma jirtaa cid si gaar ah amniga loogu xisaaray Soomaalida iyo kuwa gacanta siinaya ee amniga ka gacan siinaya ma jirtaa cid si gaar ah amniga gacanta loogu saaray oo doorashadaasi Brito amnigeeda maamulaya xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaad gudaha u soo gasho waxaad arkaysaa ciidanka midowga Afrika AMISOM ee Ethiopia halkan jooga qaybaha kala duwan oo madaxtooyada oo dhan waxaad ku arkaysaa ciidamo kala duwan oo midowga Afrika ah oo ay ku astaan uga dhigan tahay in ay amniga madaxtooyada gaar ahaan hoolka doorashada ay ka dhacayso iyagu si gaar ah ugu xilsaaran yihiin laakiin ciidanka kale gudaha magaalada iyo xaafadaha intaas ay lagu arkayo marka laga tago ciidanka madaxtooyada kuwa Soomaalida oo horeba u joogay oo goobahoodii ku sugan lahaa in hoolka doorashada iyo inta badan xarunta madaxtooyada oo dhan waxaa ku sugan ciidanka midowga Afrika taasoo ku tusaysa in amniga iyaga gaar ay ugu xilsaaran yihiin wayay Xusni marka aad eegto dib u dhacyadii ku imaanayay doorashooyinka ee Koonfur Galbeed isjijiidkii siyaasadeed xirigii Mukhtar Robow iyo xaaladda caawa Baydhabo ay ku jirto Brito ma u muuqataa in xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee halkaasi jooga in ay doorashada u qabanayaan ama ay u codeynayaan shanta musharax ee u baratamaya xilkaasi sida aad sheegtayba doorashada muddo 3 jeer oo hore oo waqtigeedii la iclaamiyey ayay dib u dhacday
sababo guddiga ay ku sheegayeen waqtiga oo soo hoos galay iyo agabkii doorashada loogu talagalay oo iyaga markaas gacanta ku haynin dartood. Laakiin hadda waxaad moodaa in sidii hore ay ka duwan tahay, inkastoo khamiistii hore ee lasoo dhaafay musharaxiinta isku soo hartay lix ay ahaayeen, oo Sheekh Mukhtaar Ruug oo Mansuur oo kamid ahaa musharaxiintaas lixda ah bay dhaba laga qabtay oo hadda dowladda ugu xiran ee magaalada Muqdisho. Marka taas oo saameyn nasirkeedii ka dhalatay oo muddo saddex maalin ee magaalada dibid baxiyo dad caraysan ay dhigayeen oo khasaarooyin kala duwan ay ka dhasheen, kadibna dadkii dibid baxyadu inta xoog loo adeegsaday nafirkooda lasoo qabtay oo xabsiyada la dhigay, kadibna lasii daayay ciidanna wadooyinka iyo guud ahaan magaalada lagu soo kordhiyay oo la dhigay. Tii marka waxay keentay in magaalada laamaha amnigu ay kontaroolaan oo gacanta ay ku qabtaan, jawigii magaaladan caadi lagu soo celiyo, doorashadeedana sideedeed ay ku socoto, xubnaha xildhibaanadana beri loo badinayo in soo xaadirayaan oo doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso. Waa gartay wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka ah ee halkaasi la sheegayo inay joogaan oo doorashada awgeed ay u tageen. Wararkaasi maxaa ka jira? Cabdicaziis, gelinkii dambe ee maanta iyo maalinnimadii shalay ahayd, magaalada waxaa soo gaaray xildhibaano baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku tirsan, gaar ahaan kuwooda laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Kuwii ugu badnaa xildhibaanada federaalka ahna maanta, gaar ahaan gelinkii dambe ee maanta, ayay soo gaareen magaalada Baydhabo. Waxaa lagu arkayaa xarunta madaxtooyada, goobaha ay degan yihiin musharaxiinta kala duwan, berita hoolka doorashada loo diyaariyey ku tartami doono. Sidoo kale waxaa ii muuqanayay oo meelaha qaar aan ku arkayay oo xubnaha maanta yimid kamid ah wasiiro dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Marka way joogaan xildhibaano iyo wasiiro heer federaal ah. Aad buu maadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyahayga magaalada Baydhabo, Muxuddiin Maxamed Xusni, oo inooga waramayay doorashada berito la qorsheynayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, islamarkaana ay ka qayb galayaan musharaxiinta kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Aadan Maxamed Nuur, Aadan Saransoor, Xuseen Cusmaan Xuseen taliyihii hore ahaa ee nabadsugidii sirdoonka qaranka, Ibraahim Macalin Nuur, iyo Sayid Axmed Sheekh oo ahaa safiirkii Soomaaliya u fadhiyey waddanka Uganda. Shantaasi musharax ayaa berita ka qayb galaysa haddii aan la idmo doorashada la qorsheynayo inay ka qabsooto magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaasi oo caawa laga dareemayo diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ku saabsan. Wixii warar ay ku soo kordha barnaamijyadeena iyo wararkayga ugu soo horreeya ayaad dib ugu daawan doontaan. Waxaad la socotaan qaybihii hore ee barnaamijka Dabagalka Wararka. Wagaag waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu qabtay shir looga hadlayay hor socodka nabadgelyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Banaadir, iyadoona maalmihii dambe magaalada Muqdisho ay ka jireen xasarada ka dhashay dhinaca isqabqabsiga siyaasadda iyo mooshinka halkaa laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana magaalada Muqdisho ka jirtay in maalmihii dambe jididka ammaankooda la adkeynayay oo la xirayay. Haddaba shirkaasi maanta waxyaabaha lagaga hadlay iyo qodobada markaasi sida weyn loogu nuuxnuuxsaday ee shirkaasi ku saabsanaa hor socodka nabadgelyada magaalada Muqdisho waxa aan ka wareysanaynaa oo caawa barnaamijka Dabagalka Wararka nagala qaybgalaya Xuseen Caraale Cadaan, oo horay u soo noqday xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii dowladihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed, wuxuuna nagula sugan yahay ex xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadaan istuuriyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Mudane ku soo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka waxaad inoogu warantaa waxyaabihii maanta looga hadlay shirka hor socodka nabadgelyada adigu magac darteen ee ay qabteen ururada bulshada rayidka X Banaadir. Waxyaabihii ugu badnaa oo aad diiradda ku saarteen shirkaas? Waaya, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Awalan ilaahay ayaa mahadle. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa telefishinka Universal, baahda Universal
sida oo maaragtay hufnaanta laho ay marka sabab bulshada u gaarsiiyaan dareenkooda iyo dareenka dareenkooda marka waa maasan tahay maanta shir ayaa ka dhacay hoteelka la yiraahdo Royal Plaza oo loo aqaan jiray City Plaza shirkaas wuxuu ahaa shir ay soo qaban qaabiyeen ururada bulshada rayidka ah ee X Barandir la yiraahdo marka shirkaas wuxuu ahaa shir nabadeed qodobada looga hadlayana waxay ahaayeen nabad khilaafka jira in la xalliyo nabadda in maaragta la aado colaadda in la yareeyo waayo aragnimo ayaa lagu maaragta ayaa hore looga haystaa colaad marka mas-uuliyiin badan oo maaragta iyo heer qaran iyo heer gobol iyo bulshoweynta iyo kamida ugaasyo iyo dhallinyaro dad badan ayaa ka hadlay dadkaasu marka waxay ahaayeen dad doonaya nabadda inay maaragta sii socoto way xuseen carraale cadan shirkaas waad ka qayb gasheen waana lasoo abaabulay oo waxaa abaabulay ururada bulshada ee X Barandir amniga iyo nabadgelyada iyo magaalada siyaasadaha markaasi ka jira ayaad ugu hadasheen maxaad dareenteen oo aad xoogga u saarteen dhinacyadaasi oo aad markaa shirkan ku soo beegan waa maadsan tahay waa su-aal loo baahan yahay oo meesha ku jirta horta dhib hadduu yimaado waxaa loo baahan yahay intii dhiig lay kaca waaye dalka wax badan ayuu maaragtay oo dhibaata uu soo mariyey waxyaalaha dareen kale bannaanka ayay iska yiileen waad og tahay beryahan waxyaalaha ka jiray beledka oo maaragtay waxba kuguma seeganayn siiba maaragtay baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha marka hadda shacabka Soomaaliyeed dhibaatada wax badan uu kusoo jiriyey marka waxaan isleenahay oo shirkaas hadda loo qabtay maantay oo loo abaabulay in maadaama ay maaragtay dalku dowlad leeyahay dowladdaanuna ay tahay dowlad ku meel gaar aysan ahayn ay dowlad maaragtay dhammaystiran tahay in maaragtay wada hadal iyo wada xaajood in wax kasta lagu dhameeyo khilaafka jirana la yareeyo maadaama aan khilaaf wax kasoo baxayn marka dadka isugu yimid waxay ahaayeen mas-uuliyiin dowladdan wax badan u soo maray dhibaato badan kusoo maartay kusoo dhex juray iyadoo maaragtay meel ka saxaabadu ka dhacayso iyadoo dhib ku taagan yahay kusoo dhex juray marka waxay maaragtay door bideen inay maaragtay yiraahdeen war ha la joojiyo dhibka cid kastana maantay mooshin dalka waxaan rajaynaynaa inaan mooshin macnaweyn maanta uusa soo kordhinayn mooshinku waa sharci laakiin maxauu sharci ku yahay ma aha in mooshin wax lagu duminaayo in la keeno waxaa la rabaa mooshinku waa inuu mooshin wax dhisaya yahay haddii mooshin wax lagu duminaayo yimaado dhibaatadu waxaad ogtahay shacabka dalka iyo dibadda meel kasta jooga ee dowladnimada maanta ee aaminsanaay dowladdiina waa hana qaaday horebaa loo socdaa maanta waxaa waaye waad arkaysaa beledka waa dhex marteen idinka aad iyo aad uga warqabtiin waxa maanta filooyin waxa ganacsi waxa ka socda waa arkaysaa wixii horena waad ogeed marka maanta lama dhigi karo waa gartay marka mooshinkaas waxaa la rabaa in maaragtay dadka isxilqaame waxay isxilqaameen inay baahasha la hadlaan dadka mas-uuliyiinta waxaad sheegteen in dowladda iyo shacabkeeda aan la kala dhantaalin oo laisu daayo nabadgelyadana la adkeeya arrimahaasi maxaad u soo qaadateen haa arrimadaas waxaan usoo qaadanay mar kastaba waa loo baahan yahay haddii aysan maaragtay hadda waxbaa jira oo waad og tahay maalmahan idaacadaha
iyo maaragtay media mediaasha waxa maaragtay ka socda ee waa dareemi kartiin waa ogtiin anagu waxa iyadoo jirinba marka sabab in la is baraarujiyo oo maaragtay la yiraahdo ee war horaha loo socdo sideer dhana nabad hadiiba waxa nabad yihiin nabada naas la nuugalaha leeyd marka nabadaas ayaan waxaan raadinayna waa nabada nabadu cid kasta ay anfacaysa marka waxaan u soo qaadanay in nabad la helo colaadda la joojiyo ciddii wax qabta oo wax tabanaysa miiska inay soo fadhiisato ay tiraahdo aniga waxaan iyo waxaanaan tabanaa way ugu dambeyntii dowladdu iyo shacabkeeda aad maanta ugu baaqdeen inay xasilooni iyo siyaasad deggan ay ku wada noolaadaan oo aad samaysateen shir looga hadlayay horumarinta nabadgelyada ma ka hadasheen caqabadaha dhinaca dowladda ka imaanaya sida jididka la xiro iyadoo loo baahan yahay caafimaad waxbarasho iyo nolol dadweyne sax waaye waa su-aal meesha ku jirta ana horta abniga mar haddii abnigu abni jiro oo abniga la sugo wax kastaba waa fududaanayaan laakiin haddaan abni jirin wax fududaanaya iyo wax shaqayn kara ma jiraayaan arrimankaas oo maaragtay wadooyinka la xiraayo oo wadooyinku maaragtay waxay ku yimaadeen siyaalo badan ay ku yimaadeen abniga aawadiis waa u yimaadeen dalka waad ogtahay wax badanaa ka jiray waxaad ogtahay ayaa dhacayay waxaad ogtahay sababa ka dhacay qaraxyadaad ogtahay dhibaatooyinkaad ogtahay marka ciddii arrintaas ka shaqaynaysana weli way joogtaa marka wax badan baa isku dhex jira marka waxaan leenahay anaga waxaan ka hadlaynay maaragtay in abniga la sugo abniga haddii la sugo oo abnigu sugan yahay wax kasta waa fududaanayaan waddadana waa qasab in la xiro haddii oo maaragtay amni la sugaayo waa maaragtay meelo badan ayaa jirta oo maaragtay amniga laga sugo laakiin waxaan rajaynaynaa dowladdu shacabkeeda iyo dadkeeda inay u naxariisato waxaan u malaynaa waa waxay dowladu tahay haddaysan shacabkeeda iyo maaragtay ayaan u naxariisanna dowlad ma naqanayso laakiin waxaan aaminsanahay oon ka rajaynaynaa inay u naxariisato dadka tabaalaysan dadka dhibaatadu haysato dadka maaragtay wax badan oo dhibaataa ay ku dhaceen marka qarannimo waxa waaye waa iskuna ilaali ilaalina waa isku ilaali ilaalina marka arrintaas waxaan leenahay annagu oon maaragtay oon u deliishanaynaa wax kastoo waddo kastoo la xiro abniga ayaa loogu dan leeyahay marka waxaan rajaynaynaa ilaahay idankiis iyadoon waddo xiritaan loo baahnayn ee maaragtay askarigii booliska ahay ushiisa iska haysto oo maaragtay cid kastaba oo askari kastaba meeshiisa iyo xaruntiisa uu ku jiro arrintaas inay dhici doontaa rajaynaynaa ilaahay idankiis aad buu umahadsan yahay kaasina wuxuu ahaa xuseen caraale cadaan oo horay u soo noqday xildhibaan ka tirsanaa dowladihii kumeelgaarka ahaa islamarkaana ay gaga warramayay shir lagaga hadlayay nabadgelyada iyo horumarinta amniga magaalada muqdisho oo maanta ay qabteen ururada bulshada rayidka x banaadir oo magaalada muqdisho lagu qabtay wagaag madaxweynaha dowladda dalkaasi jabuuti ismaaciil cumar geele ayaa ka qayb galay shir muddo 3 cisho soconayay oo lagu soo gabagabeeyey magaalada jabuuti ee dalkaasi jabuuti islamarkaana lagaga hadlay aragti wadaaga soona qabanqaabiyey macadka heritage madaxweyne ismaaciil cumar geele waxa uu shirkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay dhinacyo kala duwan isagoona si faahfaahsan ugu hadlay xiriirka iyo isdhexgalka dalalka geeska afrika ismaaciil cumar geele madaxweynaha dowladda jabuuti oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi mar labaad waxaan igu soo dhoweynaynaa waddankiina jabuuti dhammaantiin meeshay aad ka timaadeen yurub iyo france iyo maraykan iyo australia iyo china waxaan machadka daraasaadka siyaasadaha ee heritage iyo kasmaalka soomaaliyeed aan 3 maalmood shir sanaaba ku bogaadinayna qabashada kulankan sannadlaha ah ee
aragti wadaagga oo aan sanadkiisii labaad ku kulmayno. Waxaan hubaa inaad waqti badan baadhayseen, ka baaraandegayseen, aad doodayseen, aad si aad u soo gudbisaan wax ummaddiinna u cuntama oo lagu hoggaamiyo hayaankeeda jiritaan. Annaga sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno, idin dhegaysanno, oo aan dhuganno murtida maskaxmaalkeena. Waxaan ku kalsoonahay inay talooyinka shirkiinnani ka soo baxay jidka u iftiimin doonaan cid kasta oo rabta inay qaadato go'aan sax ah, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni qaran intaba. Gobolka Geeska Afrika wuxuu ku yaallaa meel halbowle ah, halbowle u ah dunida dhammaanteed. Waad ogtihiin waa kaabadda isku xidha qaaradaha adduunyada, adduunyadii hore, waana marinka badeecadaha betroolka adduunka intiisa badan. Taariikhda inta la og yahay marna ahamiyadda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika isma naqusin. Sida uu xilku xilno inooga saaran yahay ilaalinta halbowlaha dhaqaale, wuxuu si la mid ah xilnooga saaran yahay dadka ku nool geyigan inay helaan nolol wanaagsan iyo nabadgelyo. Waa la wada dareemayaa dhibaatadii ay budhcadbadeedku keentay kolkii ay Soomaaliya burburtay ee la waayey cid ilaalisa xeebaha dheer ee badweynta India kulaala. Kolka laga yimaado xeebaha baaxadda leh, cunsurka Soomaaligu gobolka Geeska Afrika saameyn weyn buu ku leeyahay, wuxuuna daris leeyahay qowmiyado badan. Dowlado kala duwan oo gobolka ahna kala abtirsada. Middani waa tan keentay inay Soomaalidu garato xilka saaran ee geyigeeda ka saaran, ee gobolka ka saaran, ee guud ahaan caalamka dunida ka saaran. Isbeddelada hadda socda iyo kuwa imaan doonaba waxaa loo baahan yahay in la isweydiiyo waxay dan inoo xambaarsan yihiin ama wixii dibindaabyo ku duugan. Waxaa wanaagsan in fiiro dheer loo yeesho waxay dunida kale rabto iyo sida ay dowladaha gobolku ula falgali karaan isbeddeladaas. Waxaa sidoo kale xusitaan iga mudan kolka aan laga hadlayo isbeddelada gobolka in la ilaaliyo mahuraanada ummadeed ee aanay adduunyadu goynin jiritaankana salka u ah. Waan baahanahay looma bahala cunaliis. Gabagabada, Geeska Afrika wuxuu leeyahay urur loo yaqaano IGAD oo guta xilka iskaashiga dowladaha gobollada, gobolka, dowladaha dowladda Jabuuti iyo Ethiopia, yacni mataal ahaan. Waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo lagu dayan karo dhinaca waxa loo yaqaano integration, waana mid ku dayasho mudan waxna lagu dhisi karo. Walaalayaal marwooyin iyo mudanayaal, mar kale salaan naga gudooma. Intiina joogaysana nabad ku nagaada, intiina dhoofaysana guul ku guuriya taga. Ismaaciil Cumar Gelle, madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, ayuu kaasi ahaa. Dowladda Mareykanka ayaa Soomaaliya ugu deeqday 900 milyan oo markaasi ay ku sheegtay inay kaga taageerayso dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, nabadgelyada,
arrimaha bini'aadnimada iyo arrimo kale. Safiirka dowladda Mareykanka Soomaaliya u soo dirtay Donald Yumuto oo war saxaafadeed soo saaray maanta waxa uu sheegay in Soomaaliya ay siin doonaan aduun lacageed oo gaaraya 900 milyan. Dowladda Mareykanka waxay sheegtay in Soomaaliya kaga caawin doonto lacagtaasi dhinacyada dhismaha hay'adaha dawliga, waxbarashada, caafimaadka, garsoorka, shaqo abuurka, horumarinta dhaqaalaha, xasiloonida, nabadgelyada iyo arrimaha gargaarka bini'aadnimada. Qoraal ka soo baxay xafiiska safiirka cusub ee dowladda Mareykanka Soomaaliya u soo magacowday ayaa sidaasi lagu yiri. Waana marka loo eego deeq lacageed oo aad u ballaaran, isla markaana loogu deeqay Soomaaliya si wax badan loogu qabto arrimaha kala duwan ee xaaladaha dhanka bini'aadnimada, nabadgelyada, shaqo abuurka iyo caafimaadka iyo waxbarashada ee Soomaaliya ka jira. Gudahanta wadayaal, intaas ayaan caawa ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Dhinaca farsamada waxaa iga kaalmeynayay Guuleed Cabdisalaad Qaarey iyo Maxamed Cabdulaahi Imaamow. Anigoo Cabdicasiis oo keena barnaamijka ayaan idiin daadahinayay. Tan iyo kulanti dambe, inta aan dib u kulmi doono barnaamijkan, barnaamijka xiga. Nabadgelyo.